صل على محمد. waxay hadda u muuqataa in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu wajahayo wajiyada careysan iyo aragtida adag kaga imaanaya dunida Islaamka. Arintaasi waxay ka dhalatay hadaladiisa uu dhawaan lagu tilmaamay kuwa sii horiyay xasaraadii ka dhalatay sawir gacmeedkii lagu aflagaadeeyay nabigeena Muhammad nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. sawirkaasi waxa dhawaan daawacday wargeys lagu magacaabo Cherian Hoden. khilaafkan muslimiinta iyo waliba Emmanuel Macron ayaa cirka isku sii shareeraysa. qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa maanta banaanbax weyn ay ku muujiyeen sidii ugu xun yihiin gafka madaxweynaha Faransiiska u geystay xabiibkeena Muhammad nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. rasuulullaahi Muhammad ay caayeen way ka soo dareen aad bay uga soo dareen. wallaahi Umar iyo Abu Bakar markay joogeen gaalada ma hadli kareenin. maanta islaamka waa joogaan. islaamka laciif ma aha. waxaan ka bariyaa islaamka ganacsatada waaweyn dadka tujaariinta adeereelo Faransiiska ganacsigooda iska daaya ha ka soo qaadanina. aan ku dhaqaaqno maanta laga bilaabo inaan goyno badeecada nooga soo galayso Faransa ay ogaato عليهم لعنة الله إن وحن وجبنا يجورين الله أكبر. أنا وحنون أيدات إسلام دتك كساقب قلنا رجال أيه وبديهن نبي صلى الله عليه وسلم مركون الله أبو بكر عمر وحيدي جرن نفته إذا كجعلها مال كودا بي وهور جرن أنا جنا دكان مدان نوفرن مال والبو جنا عسيان نوفرن نبي وان جعلنا بان لنا هاي والله وحنا من سنة بري هذه لك أنا نبي أما كتاب هرتو ذلوا يستاجو إنسان وحبك رجانين دفاعي نبي الله محمد صلوات الله وسلامه عليه aflagaadadii gaalkii dabada cagaarna uu geystay inayna nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sharaftiisa waxba u dhimaynin laakiin dadka muslimiinta ayaa lagu imtixaanaya inuu dad leeyahay nabiga sallallahu alayhi wa sallam in kala baa la saaninaya wala layaal Sheekh Ahmed wuxuu ka hadlay in xiriirka loo jaro ilaahi subhanahu wa ta'ala hoojinayo ilaahi subhanahu wa ta'ala qabanayo ilaah ba sharaf iskale rasuulka sharaf iskale Yusni Maxamed Ahmed Bulshi TV magaalada Jowhar.